بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وحو إله إبا مهضل اسكو كان كاني كتاب كيسين لكوريا الله waa nasiib iyo ayaan dad gaari ay helaan Jaamacada Qur Aanka Cid waxa runtii hal abuurkeeda lahaa Sultan Ahmed Macallin Ibrahim ninkaa sheekha Ilaahay fadliga u siiyay Qur'aanka ayaa sababtiisa lahaa markii uu la yimid dad badan oo khayr badan oo halkan fadhiya iyo rag inaga maqan ayaa waxa ay xambaareen in mu'assasadiisa ayaa qaatay waa ninka Qur'aanka halka gaadhsiiyey isagaa halabuurkeeda lahaa ninka sheekha saddexaas buu leeyahay saddexduba guryo kira ayuu ku jiraa waa ninaftiisa ilaahay ka iibiyey annaguna garbihiisaanu naho sababta aanu ugu kacnay taa weeye intaasoo mu'assasadood ayaa maanta hargeysa ka dhisan Soomaalilan ka dhisan intaba qof baa lagu magacaabaa wuxuu keenay waraaqo maxkamadda uu ka soo saxeexay adeer jaamacaddaasi ilaahay baa leh jaamacaddaasi reer Soomaaliland baa leh jaamacaddaasi inta af Soomaaliga ku hadasha ka faa'iideysanaysa jaamacaddaasi geeska Afrika oo dhan dadka muslimiinta ee ku nool bay ka dhaxaysaa taasoo maxkamadda la soo mariyey taasoo wasaaradda awqaafta la soo mariyey bilowgu halkaasuu ahaa waa ka howlgalnay alxamdulilaah Ismaa Yuusuf Kuure oo maanta halkan ka soo jeeda oo runtii ka mid ahaa aqoonyahankii reer Jabuuti oo khasna jegii guud ee dalka Jabuuti intaasoo dhan mas-uulka ka ahaa oo dhulkan Ilaahay inta ka sokeysay isagu leh waa shan blok iyo afar blok amaba waa afar iyo konton blok ayaa wuxuu yidhi Ilaahay dartii baan u bixiyey Ilaahay dambigiisa dhaaf wax way cismaan markii uu yidhi hawshaasi dad badan baa ka shaqeeyey oo qaar halkan fadhiya iyo qaar maqanba leh maadaama helkiisii aanu nahay waxaanu ku nidhi labaatan blok iyo masaajid labaatan blok laba blok intaad nooshahay intaasuun bixi iyo masaajidka oo soddon iyo soddon mitir oo square ah qorshaha jaamacaddu waa sidaasi waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddidii khayrka badnayd runtii oo hogaaminayay guddoomiyaha chamber of commerce jamaal iyo runtii ururka diwo oo rag badan oo khayr badani meeshan ay ka joogaan iyo culimmadii khayrka badnayd ee hawshan ku hawlanayd hawshu markii ay halkaa ka bilaabantay waxaanu la hadalnay toddobada inan ee le kambeniga teleso toddobada inan maaha kambeniga waa ogtiin kambaniga rag baa asaasay Soomaaliland oo dhanna sheeris bay ku leedahay toddobada inan waxay bixiyeen iyagaa bixiyey lix boqol iyo sagaashan kun oo doolar ayay kaashu bixiyeen Ilaahay dembigooda ha dhaafo iyagaa keenay in maanta jaamacaddu ay bilaabanto
wax talo oo ay ku leeyihiin ma jirto lacagtaas ilaahay dirtibay u bixin xataa dadka share iska ku leey kambanigu waxba kuma laha iyaga jeebadooda ka bixin waxaanay u waqfiyeen Sultan Maxamed Xasan oo runtii nimankii la aasaasay kambaniga ah ayay lacagta intaa leeg u waqfiyeen innamadaasi khayrka badan leh ilaahay dambigooda ha dhaaf waxaa kaloo jaamacadda 20 kalaas iyo hoolkii weynaa iyo xafiisyadeedii iyo اللهم صل على سيدنا محمد وحي وتي اوردن وحايغونا كوديقاي اني سي بلابان يدون شيلين يا ريال لسينين هل دولار على لسينين كمبينيغا تريال جزاهم الله خير وقتي المانتا كمبيني دي نيوا وينا اسمها وليس بدن باسارن تريال واو دعينينا ilaahay dambigooda ha dhaaf soomaali guud ahaan muslimiintii dunidu waxay isku waafaqeen ahlul quraan inay yihiin culimadu waxay ilaahay afdalul cilmi cilmul xaal cilmi marka la baranayo cilmiga marka loo baahan yahay ayaa ugu fadli badan hadii fiqhigu loo baahan yahay fiqhiga waa in la barto haddii towxiidka loo baahanya waa in towxiidka la barto cilmiga maanta loo baahanya waa cilmigii qur-aanka waxaa laga yaabaa somalilan maanta ilaa 300 oo kun oo xaafid inay dhex taagan yihiin oo qaarkood ay hore u dhameeyeen qaar imika ay wadaan oo u baahan meel ay u sii socdaan waxaan aad u layaabay waa nin urduniya ka waramayay musaabaqaadkan caalamiga internetkii ku jirta wuxuu musaabaqad baanu qabannay dunida oo dhan la iskaga yimid finlaw nimba istaago oo finish sheeganayo basboorkaasita waa soomaali switzerlandkii ka yimid waa soomaali latin america kii ka yimid waa soomaali ayi lmujtamac haada in ka badan shan iyo afartan dal oo dunida oo dhan ayaa qof walba wuxuu soomaali baan ahay original oo baasaboorka dalkaasi to qur-aankii ka qayb galay nin kaloo runtii masri oo khayr badanna wuxuu yidhi haddii jazaa'ir la yidhi waa beladulmilyuun shahiid dal baa soo baxay la yidhaha beladulmilyuun ilxaafid oo soomaali la yidhaha marka walaalayaal inaynu qur-aanka u gurmanno waa ogtiin soomaalilan towxiidka ugu sarreeya dee towxiidku keliya inu meesha ku qornay shaqayn maaye inaynu soo daadajinno qur-aanka waynu iskugu tegaynaa dad badan baa lacag bixiyey taagooda wuxuu doonaba ha ahaadee oo runtii hooyooyin leh oo dad jilicsan leh oo dad badan oo khayr badan leh ah intaba waanu ducaynayna jazaahum allahu khayr jaamacaddii waa la dhagax dhigay waxaan aad ugu mahadnaqay wasiirka diinta iyo awqaafta oo shir lahaa oo inoo yimid oo inoo furay oo allahuma salli calaa sayidina maxamedin inoo dhagax dhigay ururka diiwo ee dawooyinka soo dejiya waa ururkii ugu horreeyey ee markii aanu la hadalnay mu'asasaadka $40,000 48 saacadood noogu keenay jazaahum allahu khayran oo tusaale wanaagsan u noqday dadkeenna kale walaalayaal khayrku wuu caqabaad fadan yahay cismaan ha loo duceeyo ilaahay dembigiisa ha dhaafo ninka dhulka aad aragtay halkan baloodhku waa 110,000 halka baloodh dhulkan imika aynu taaganay dhulka uu bixiyey waa 2.5 million wey dhulka oo dhan uu bixiyey laakiin anagu waxaanu kusoo koobnay dhulka 2 million iyo barkaa waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa dhulkaasi cid
jaamacadda cid sheegan kartaa ma jirto. Cid sheegan karta cid ku magacaabanina ma jirto. Ummadda muslimiinta, ummadda reer Soomaaliland, ummadda afka soomaaliga ku hadasha, qof walow wax ku darsanaya jaamacadda cid gaar u lihi ma jiro. Afraad gaar u lihi ma jirto. Waa meel Ilaahay loogu shaqaynayo, waa meel kitaabka Ilaahay kor lagu yeelayo. Marka waxaan ummadda ugu baaqaynaa intii hore ka qayb qaadatay ee arrimahan soo dhaweysayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta dambana waxaan leenahay dhinacyada aynu iska taagno, shaydaanku wuu noocyo badan yahay, nin walooba dhinacaaga iska taag. Baarakallaahu fiikum. 320,740 xaraf weeye Qur'aanku. Maxaad u malaynaysaa marka 5,000 oo xaafid halkaa iskugu yimaadaan? Ee laga yaabo marka laysu geeyo inay maalintii intaas oo goor dhameeyaan Qur'aanka. Dadkiina ka qayb qaatay, kuwii hore, kuwii dambe, kuwa ka qayb qaadan doona, xaraf walba ajir buu ku leeyahay. Dalkan waa ogtihiin tawxiidkaasi maalintii aad isagoo la fadhiyay lagu qoray ayaa qoladii calanka tawxiidka ku qoraysay baa isqabsatay. Raggii meesha fadhiyay, nin ka mid oo lagu kalsoon yahay ayaa lafkiisa ka qaaday. Mangistoo gaalkaad ogeyda ayaa soo dhex galay, wuxuu war ku qoray tawxiidka. Waayo dadkiina waa dad muslimiin. Marka waxaan uga jeedaa dalkan tawxiid baa lagu aasaasay, tawxiid baynu aasaas uga dhigaynaa, qur-aankaynu ku noolaynaynaa, jaamacaddaasi carruurteenna u baahan, af soomaaliga inta ku hadashaa u baahan, ha la isbarbar taago, shaydaanka ha laga ilaaliyo, cid sheegan kartaana ma jirto. Waan idiin sheegaya baarakallaahu fiikum. Dadkii ugu tacabka badnaa baanu ka mid ahayn wax tala ah oo khaas oo aan leedihiin oo aydaan lahayn oo aanu ku leyni ma jirto. Waa inay jaamacaddaasi istaagto taladeeda iyo arrinkeedana ciddii aynu isla garanaa wadi doonta. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.